dadka badh iyo wax kastoo ay qabtaan taswiif u rumeeyo insha Allah biraan samayn doona maanta aad qaban karaysaa maxaa berri camal kale u dhigo ma ay biraan samayn doona wax kasta berri u dhigaya ama maahe برنامج iyo barnaamij buu degaya rasuulay insha Allah saasa yeelaya sanadka dambe quraankan xifdinaya sanadka dambe waxaan rabaa jaamacada ee balas inaan kaga baxo insha Allah waxaan rabaa waqtiga soo socda tijaaradaas inaan galo waxaan rabaa kutubta inaan dhigto waxaan rabaa cibaadada inaan sameeyo laakiin afku kaliya waa barnaamij afka ah amal ma gaadhayo isuma bedelayo maxay wax amal isuma bedelayo in wax la bilaan gareeya ma xuma laakiin waxaad bilaan gareynaysaa inuu yahay waxaad awood oo qaban karaysa marka koowaad shay fi maqduurik waa inuu yahay waana qof riyoonaya noqon dadka badba day dreaming adoo soo jeeda inaad riyooto maaha waxaanad samayn karayn haddaad iska wadwado waa riyo kale dadkii hurdaa riyooda dadka soo jeedana qaar baa riyooda mar haddaad waxaanad qaban karayn aad ka fikirayso waad riyoonaysaa waxaad balaangaraysay waxaad qaban karto waa inuu noqdaa marka labaadna waa inaad fulisaa fulintu dadka badhba fulanima haysaa arma dadku kula yaabaa arma si xun lagu eegaa arma shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badh oo wixii uu qaban lahaa u diidaya arma lagu idhaahdaa waxaan uu istusaya waxaan kan buu samaynaya laakiin nabigu wuxuu ina leeyahay ihris calaa maa yanfacak wastacin billaah walaa tacjis marnaba ha caajisi wala nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay anuu nabiga u shaqaynaya wuxuu baan maqlaa isagoo ku celcelinayo leh اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال سيكون العلن يولي إله وحن كام مغنقلي ورورك يو البهارك يتيران يدي يمرو كذا همي قوا وحصاص على وقفك ورورا مستقبلك ولا مدو بعده أو دبتنا قفك ورورا حزن قنا ووحي كتجي قفكه وطيرانية يمرق كريبة إذا ولا بور أما لا بول البهار لكن وحي كسل يسيه مدنا ووحي تجي مدنا ووحى صوص عضه نبي عليه الصلاة والسلام لبدأ إلهي بك مجنجلي وحكلوا إلهي كم مجنجلي العجز والكسل والله بدنا حنونا إنه هذا شيء قفكو إنه عدم القدرة إنه حوادي وايو أما إن دونستو بكدبطو دونستو بين كدبطو وتدك بدبا وهسيا يهردد مودين إن معطاي والراحسن يا أبو ليدة تنوجي في سابختي وحبنا ولا شهردك وما سكر رسو قفكو وينو هردد الساحة إنتو غبا هناو إنتو عافمات كيسكو إلى لنيه intuu nashaadada jirkiisa uu dib ugu soo noqonaysay sida ogeed buu nabigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo wax taryarida wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubnigu waa baqaha waa qofku markuu wahsado wixii uu ka baqaya dabeetana si aad u sugayso walaal baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysaa hadhowna waxay gaaraysaa shaqadii waxaad qaban karin جبن بخلقنا ووحي أنفعاقي وأنتك قاريني وأنتك قاريني وضلع الدين وغلبة الرجال وحاول نبو شاقنا وحكرت ما دينت وكا حوق بضطه هي بني آدم وكا حوق بضطه حديث كان وحاول تلماما يا مركب صاد وضومنه قف كمسلم كينو قف أكتفة قف نشيطة قف فرعون قف ربا إنه وحقبته قف عمل الدنيا مد آخر مدون كفوقن قف أنه لشيسو خسارة نقولين أما وقت يسو خسارة أهين أي نبي عليه الصلاة والسلام تلمامية ولذلك نبي تلمامية وقت يدا قاركم أيعجز أحدكم بنبو وهرمتكين يكري كري وايا أن يكسب كل يوم 1000 حسنة
maalin kasta inaad 1000 xasano shaqaysato miyaad awoodi kari waayis min ragii meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi kayfa yaksib axaduna 1000 xasana waa midkaa yasuu 1000 xasano u shaqaysan karaa 1000 ajara u heli karaa qaala yusabixu 100 tasbiixa fayuktab lahu 1000 xasana ee 100 goor baad subxaanallah odhanaysaa iyo waxa lagu qoraya subxaanallah intay kaa qaadanaysa 100 goor subxaanallah waa less than 1 minute ka waran hal daqiiqo oo noloshaada ka mid ah haddaad 1000 xasano shaqaysan karto saacaddii misaad shaqaysan karaysa waxa meesha taalla markaa nebigu wuxuu leeyahay qofkaasi subxaana allahi yidhaahda ee tasbiixda la yimaada 1000 xasanana waa loo qoraa aw yuxatu canhu 1000 khati'a ama 1000 dambaa laga dhigaa cagsigu dad buu gaadhay inay xataa awoodi kari waayeen inay ilaahay baryaan ilaahay baryadiisa xataa inay ka gaabsadaan si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay acjasu nnaasi man cajasa can idducaa acjasu nnaas man cajisa can idducaa dadka waxaa u caajisnimo badan dee ninka awoodi kari waaye ilaahay inuu baryo wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam dadka waxa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum assalaamu calaykum waa duco inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysa ayuha alaxiba waxaan leenahay cajsigu marar badan buu noqdaa jahliga marar badan buu sababtu cajsiga keenta ay tahay aqoon darrada waayo subxaana allahi haddaanad ajarkeeda garanayno waa aqoon darra ku haysataa aqoon darradu waxay keentaa qofku inuu waxba qaban waayo haddaad aragto qof aydhal ah jahlnima haysata walow uu xoog badan yahay walow uu dakaagiisu intelligencekiisu uu sarreeyo walow uu caqli badan yahay mar haddaanad muntijahayna wax soo saaraynin waxay yidhaahdaan nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay ee waxa weeyaan bay yidhaahdaan inaad hardware kar tahay nolosha taasaa raad ku leh qof xoog wax u qabta inaad tahay garadka badane hadduu hurdo dhalo waxba tari maayo si kastoo aad daki u tahay haddaad qof laysiyatay qof aan firfircoonayn haddaad tahay garaad bandidnu waxba kuu kordhin mayso si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa amaba si aan aayadda qur'aana tilmaamo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur'aan ku tilmaamay qof dhan oo bini aadam ah oo intuu dembiilo noqday arday u noqday tuke qiyaas inaad tuke arday u noqotid tabardarradu halkay gaadhay saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyahy fabacatha allaahu ghuraaban yabxahu fi اlardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiih qaala yaa waylataa acajaztu an akuuna midla hada alguraab fawaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin in aadamkii walaalkii dilay markuu dembiga geystay walow uu xoog weynaayo xooggaa walaalkii ku dilay uu qabay kadib aqoon darrada haysatay waxay noqotay si uu u galo maydkii walaalkii buu garan waayey ilaahay baa wuxuu u soo diray tuka markaa aqoonta ah in wax la xabaalo baray tuka kaloo dhintay god u qoday oo aasay wuxuu baray markaa in wax la xabaalo wuu halaanhalay ama wuu calaacalayo wuxuu leeyahy yaa waylataa acjaztu an akuuna midla hada alguraab halaagaygiiyow kaalaye ma waxaan ka liitaa ma waxaan ka waxtar xumaaday inaan tukahaasoo kala noqdo idan jahligu tukuu macallinkaaga dhigi dad badanoo maanta soomaaliyeedoo iska fadhfadhiya waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen jahligaa fadhiisiiyey beer si loo qoto ma garanayo wax kale si loo sameeyo ma garanayo aqoon si loo barto ma garanayo jahli baa fadhiisiiyey jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa idan aqoontu iyo cilmigu waa min alquwa almu'min alqawiyi khayrun axabu ila allahi min almu'min adaciif wa fii kullin khayr quwada la sheegaya aqoontaa ka mid ah si awgeed
أيو النبي عليه الصلاة والسلام نقل الدردار مياه استعن بالله ولا تعجز إلهي كالميسو واستعانة هذا إلهي كالميسو أنا عاجز